kagalay nafkale chebkeediye barga ku asumane barga wel ah wel gaba jeesir inta wax yar aduu heesis ah abur chebn kale abur bardaa ilaa nadi arbaqti baji war kayme ay illa shafti la wayna miig ma adigu ah gidi gabeel bayga baxay wariya ah abur wallahi khairna ilaahi mahdi ay qaadki kamba qaadki ah sabeer roho roho qulaaniyo adiga waxa soo iska toosi yani la si qaad oo dadka tabariidi war waxba lama qoriya ay ninkaaga ma wax lagu leeyahay waxba la taga ay gidigeeg waxa mudacday qaadka jira wariya ah dad noor hadii la ila ka wan keenay gidigeeg mo kanaal ay ku qaatay ba wariya xoolahaagi ku yaa baba ka tagno war baa imisa bagaal baa leeyahay samaysta fi idal haa ruux loo wariya qaadka saar isku marinay ba gidigeeg ba saar u lahaa war majis soo saar ay ah waa buurum dabule ay aan mar buurgii isaga mid wax xarinaysa mar ala hobiyaa wad ma istaabay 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 yaar horiye horiye ka xidda ma sabanay aqul ar odga si sorry ala ra saamay la xaqul ah ya daa ilaa marada ka yaa aqul yaa yaa maxaa oday yara awrahay loo dhawaaba ogaay iyo ogaadi inaad aqaan aqul yaa ilaa rutmiya dal yaa ka baqal oo anagu dani maru shaqeynaa oo laabtay imkan laga xisaabinay bir weyn iyo macuus ka barin loo soo qaadanay baaq rafi ah miyaan lahaa karnaaba isagaaba diidi lahaasha yaadigi ek adigina mikleeshan maayo ee neefaf keenna haynaa way dhaleen ba ha kowdi oo deey ma hoos yaale ku dhaynaa ee marka wax weeye yaa la isu samro ninku miyaan ku samayno qaybta kaga tagi sagaal saar dhaho sagaal aad ha dhalaane ha aba shaygan war muqaho ii kasha shaahan iyo burger iyo qad kale wad xarinay waxa bas yaa wariya waa raba isma yaraan khariil baan aad ka xayn nafta waa shidade ilaahay baa ka xisaabay wariya leey kulayl baa maanta iska jiray maartii baa kulaylka ha gibigay wariye oo miyaan oo soo imka dhabi maanta la sabar mar waxa aad madax ku xidhaaru oo kulayl baa jira wiil raaxad joogtaa ku dibaal taawbi ma baa oo waqtiga dhacay waan quri hada beelka iska leey waxba ma ogidi waan quri anoo qad kamaanta maana gibigay sibaa maqaadku ha dehay meherada hor ku soo qeylnaa dabayraad waxa buurgeey wada antugay qaad kale waxa la oranaya dadkii ba macaamiish ba kala kaaysay maxaa kala kaaxay anigu aqaarta marba ku guraabe imka aqaarta ay tii hore isku qarxayaanu gabiisba macaan hore arwaa baan wax qabsan arwaa ya garawda laga hor ku soo qabo waxba garawda waxa iska deef ugaad meesha dunta ku mid ya iska fogaaya aree ka haysto salaamado haye eh aan ku soo noqon yaana ku soo noqon aan ku soo noqon ya ah aku sono ya qad maran qadan hadu ma madu ha telaad tan horo soo qad ina isku araskar ina hada ha tiirada miska ha iyo niftiya is araskar hay inshaallah ina arwaxan kun fashinkaygi intii ila gudh jiteenays kaawri ise hayna ha tiir ina dib niftiya is ha tiir hoday xilay ku waa inaad dawo iska xisaabto inaa haye inaad xeer kale kanu yaalaa dawo iska dhaw yahay haa xisaabtaada mar uba tsugaysaa haye inaad yaa haye mar uba tsugaysaa haye hadii la kadu hadii aan loo ka jiraa mar uba tsugaysaa xisaabta ariga waxa aniga waxa dhigtaa yar baan hadii la mariyo mar dambe wallahi baan u noqon ila guriga booda qaniin buu noqdo gabigiisba gabigii sabaqani buu noqdo markaan ma kaayraa mariya islaan tii yareedno waxa bay doon ila waxan qani guriga dela guriga buu raas kun yaa raas kun